بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. من بعد ما أنت تاريخ ذكو بيقلت هاي اللواد أكتوبر لو كن سدح اللواتن هل كان وحاكو قبنا شير جرائد كساب سيسان عبشوين ظلم إي خلدات كده حجر معامل كو قبل كهيران وين سو جري عبشاد أوقوه الرئيسة labo qodob ay ku saabsan tahay qodob waxaan rabaa in halkan baaq ugu jeediyo ama consent ama cabasho ugu jeediyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Gudlaab Hussein asaga lahaa go'aankii ugu dambeeyay ee lagu soo magacaabay qodobka labaadna waxaan rabaa in aan kula hadlo bulshada wakiilka uu ahay ama mas'uulka uu ahay ku nool gobolka Hiiraan waxa ku horeeyna madaxweynaha madaxweyne salaan sharafeed korkaad ha ahaato wax badan hoos la isugu sheegay laakiin hoos la iskaga maqli waay yaa waxa ramadna media ku soo mariyo madaxweyne magacaabisteed wuxuu ku saabsan wuxuu ku aadanayd 25 Febraayo maanta wixii joogta 2 Oktoobar waxa u dhaxay sanad iyo 8 bil wax ku dhaw intaas inta ka dhaxaysay maamulka gobolka jooga inta ugu badnayd wakiilka ahaa mas'uulka ahaa gobolkaas mas'uulka ka ahaa ama maamulka ka ahaa inta joogay waxa jiray ama soo maray dulmiyad aad u badbadan wax badanna waa laga wada hadlay laakiin waxba laga ma qabanin waxba laga ma bedelin maanta marka maadaama wixii aan sheegay ama hoos u sheegay hoos loo maqli waay maanta waxaan rabaa inaan kor u sheego si waxa jiro ee xaqiiqda ah adiguna wax badanna ka ogaato waxna laga yaab inaad ogtahay xaaladda ugu badan ama waxa ugu badan waxay tahay maanta loo soo magacaabinta ka dhaxaysay xafiiska arrimaha bulshada heer gobol lagu soo magacaabay wax shaqo oo ku saabsan arrimaha bulsho aan qabta ma jirto waxa uu qabay waxay ahayd dhibaato iyo problem iyo isqabsi wax badan oo ka jiray taasoo mararka qaar waxa la yiraahdo dagaal badan iyo khayl badan iyo buuq badan dhalisay taas macnaheedu waxa waa systemka Hirshabeelle anigu waxa la yiraahdo arrimaha bulshada gobolka ku matalo madaxweyne saa ogtahay marka la dhisay Hirshabeelle si boobsiisa lagu dhisay markii hore ku dulmayeen anaga qabiilka anagu aan matalo halka ku matalo markii hore Hirshabeelle ku dulmanay waxaan u qalmin oo cad qoor way ka qaatan markii hore dacwo maanta kama qabno gobolkan sidoo kale tawaa xaq u leh inaan gobolka gudoomiyaha gobolka helno in maayarka magaalada helno intaas xaq u leh wixii oo dhan hadii xal lagu gaara ku aamusan waxaan qof qaadanna ka qaadan in iyadii maanta wax la yiraahdo nala ka sii daba tago oo iyadii maanta wax la yiraahdo wili nala daba taagan yahay haddii sal ahaan xitaa maanta wax la yiraahdo 5 qofood ama 3 ama 4 qofood oo qabiil dhan matalo waa suuragal inta laba tagaan halna tag waa laakiin qabiil inta la dulmiyay meeshaas la geeyay hal qof gobol dhan mas'uul ugu yahay oo halkaas qof halna ugu hooseen halna ugu sareen in maanta wax la yiraahdo aniga oo joogo marar badan ay dhacday in maanta wax la yiraahdo shir ka qayb galay qof xitaa title lahayn ee xafadad ka qayb galeen anoo title leh ninkii is dhahay gudoomiyaha gobolka asaga sanadkan ugu roon asaga wax badan bedeli doona maxaa la rajada laga qabay noocaas u dhaqmaa madaxweyne wax i qabta ma aha dadka metelna wax qabta ma aha madaxweyne waxaan ku soo jeedinayaa inta wax la yiraahdo meeshaas ama xaalad sanadkii isdadaas bilood jirtay hal mashruuc oo ku saabsan arrimo bulsho wax ka ogaaday wax ka qabta ma lahan hay'ada wax keenay shakhsiyaadaha qaata oo hebel iyo hebel ahoo maanta la yaqaan waa ku tagray faleen ayagaa wax la gudoomiye goolka ahay ayagaa degmo ka ahay wax kastana ayagaa wax leedahay maxaa lahaa qaad dawladda wax soo dhiibtay federaal soo dhiibtay hay'ada wax leedahay khayriya keenay intiiba shacabna ma gaarin intaasna waa la aamusnayn madaxweyne inta joogay Hirshabeelle inta joogay Hiiraan gobolka Hiiraan joogay wax badan oo ku aamusnaa jiro wax badan oo ku sabarsanaa jiro wax ugu badan oo ku sabarayna waxay ahayd in academic ah fresh ah cusub maanta maalinay bedeli doontaa sabar laakiin waxa la yiraahdaa dhariga kar kulanka ka keeno intaas waxaan ku sabarnay wax meesha ka jira duruf oo nooc kasta ma rab inaan media ka faahfaahin laakiin duruf nooc kasta ah ku sabar amnigeena mas'uul ka nahay nolosheena mas'uul ka nahay nooc kasta nolosheena mas'uul ka nahay raxafadeena mas'uul ka nahay waxba ugu ma qabno waxba wax la yiraahdaa wax kasta dhibaato dhacdo waxa ugu sabreen maalinay wax la yiraahdaa ka qurux badan doona nin kasta isbaara magaalada u taalo airport isbaara taalo airport diyaaradda isbaara taalo ragaa isku haysto kastamad isbaara taalo qof kasta iyo qof kasta qabiil maxaa la waqti isbaara meel u taalo aniga awooda maanta ku dhigan waa malihi qof kasta wuxuu soo qaata asaga qaata
ساك انت ويل مغا ادرسا انت اسو قاد دغرا انت سو قادان انو كا قادا كرا وانا اودا وانا اودي كرا خيلغاس ان لا جوغا عيدا اوو هيبيسان ان ملو خويلا متلا نينك مدخوين كخيان شيغانا كان غودوميها شيغانا وزيرد واخ شيغانا واخ دن ظلمي اي خويل اي قرني كشقينا مدخوين غوبل كان واخ رغادي وا واخاس اي واخ لميدك حدا واخ لغا قبن وا او ارنك مانتا واخ لغا قبا وا magaalada maanta sidee tahay wajiga kala yeelanay xaqiiq waa taas waxba looga ma noqono waxaan rabaa madaxweyne fariinteeda waa fariin dhilo waa fariin wax la yiraahdo emotional waxaan emotional kaas kaan mar badan oo si wanaag u hadlaa wanaag lagu hadli waa mar badan oo cabashada gudbiya cabashada la dhageysan waa mar badan oo wax sheega waxaan sheegay la dhageysan waa madaxweyne maalin kasta beeshaan ka dhashay iyo anigaba cabasho ma taagnaanina insha Allah wixii birri ka bilaabo talaabo qaadayna dulmiya balkan ka jiro gobol kan dulmiya ka jiro waxa umadaan baab inaa waa dulmigaas umada sameeyaan waxa intaas umada isku jira waa intaas waxa magaalada nabad u helada waa intaas waxa maalinkaas waxa dad masaakin u dhimanayaan oo masaakin u rafaadayaan oo waxa maamuyin maxaa la u agoonto maxaa la ilmo u agoontoobayaan oo maamuyin asan u qaadayaan waxa jir waa dulmi xarumaha dawladdu waxa lagu qoray cadaalad isnaan lagu qoray cadaalad isnaan taala khabiil dhan qof matalo oo wixii ugu hooseeyay ah shaqadiisa waajibaadkiisa qaban la qabsan la waxa lagu leeyahay ninkan maamulku xogaa meesha ku wareere markaas bixiro isaga hadla madaxweena wareer ma aha waa soo jeednaa dhaha farxan la ka gelinin nala kama na gelin karo waa soo jeednaa cabashas agteeda tala madaxweena adigaan ka sugeyna inaa ka soo jawaabto adigaan ka sugeyna inaa ka soo madaxweena haddii wax la yiraahdo fariintaas waxa maanta dhacay mar ma haday soo noqdaan umaba sugeyna inay soo noqdaan uma sugeyna go'aanka iyo waxan nala qumana qaadanayna dhalinyar ahaan odayaal intee noqot inta arrinkaas qosso cid ka dhashay waxa idin leeyahay hadda wax leeyahay madaxweynaha fariin inta uu gudbo waxaan leeyahay beesha hadii aad xuruway hor u qaadana waxa idin leeyahay idin kuma matali aad xuruway oo wallahi oo billahi oo talahay nolosha ilaaha bixiyo shalay inta ay ka qurux badan tahay ee ka fiican tahay ee ka wanaagsan tahay nolosha birin waa nolosha maanta wadada idin falaay wadada idin bixinay waa wado wallahi oo billahi hadaa qaadaan taa ku guuleysan lahaydeen waxba dan ahaan kale yahna malahan ujeedaan kale yahna malahan shalay hadaan dulmi ku aamuse dulmiga reer hiiraana wada qabay inta waxa la yiraado qabiilo 13 inta 11 qabiilaha degan hal inta laga reebo inta kale toban shaqo harta lax dhukan abaar moog waa wixii bedelana malahan wixii qaban karaana malahan intaas aniguna ku jiro wixii ku aamusnaana ku aamusnaay laakiin maanta waxa idin sheega anigu idinka idin matalo oo cali ah haaraami ka taa aad qoro ina idin qaado ina idin ku matalo gaajo gubnima la hal qaadan kara ee dhara gubnima lama qaato waligeen anta wax la yiraahdo 100 sano oo dulinima hal maalno nin ragnima ah oo shaqadii aanu dhahayno shaqadii dhahayaa wax la yiraahdo ay u ogtii laakiin waxa idin sheega laba untulkiyo mid soo gala baladkan balad marba marka ka dambeeyso marka dambeeyso si xumaan noqday meesha xudunteena oo sheegana meeshaan waa sidii maanta tahay inay si ahaato laba option aad tahaysatiin khof sidii maanta tahay idin ku matala inaad keensataan in sidaan si laga bedelo oo dhig loo huro labadaas arnaamid in la ka rabaa. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Adoo maasan.